السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تواناكسن داوضيال كوسو دوادا برامج كبابك هذا القيبتان وحي نوكو يغينا سفر كيشاناد مدعوينا جمهورية فضلاك الصومالية مدانا حيسا شيخ محمود وكو تغي دالك جبوتي او ان إذين شاقني انتا وصن دالك سي آدين إن مدحوينه وصفر كو تغي دالك جبوتي وحن يغي دونا بالقابك إيهاب ماموز كاللوسل وي مدحوينا حيسا شيخ محمود wada hadalladii uu la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Umar Geelle iyo waxyaabaha ka soo baxay ilaa sharaf la gudoonsiiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku mutaystay iyo waliba safarka madaxweynaha oo uu ku soo gabagabeeyay khudbad uu u jeediyay baarlamaanka dalka Jabuuti arrimahaas ayaan eegi doonaa oo aan falanqeyn guud iyo dumar ku sameyn doonaa haduu eebaha wada la ogaado 12 daqiiqo fudin uu soo hayay waxaan dhinaca iga bidix fadhiyay guuleed arif leh oo bal aan wax ka waydiin doono safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Jabuuti iyo waxa uu kaga duwan yahay safarradii kale ee dalalka kale ku aaday guuleed soo dhow waan mahadsantahay saaxiibka halka aad daawadayaasheena oo salaamina madaxweyne Xasan safarkii shanaad oo aan daawadayaasha u sheegnay inuu Jabuuti ku aaday ayuu shalay doorka Jabuuti ku tagay wixii ama waxyaabihii dhaxmaray isaga iyo madaxweynaha Jabuuti ee wada hadal ahaa waan dibaan waartay ka falanqayn doonaa dib baa wada ogolaada oo daawadashan kala wadaagi doonaa laakiin marka hore aan ku horeyna bal hab maamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweeyay marka la eebo maasantahay saa sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo socdaalada ku kala bixinayay dalalka caalamka safarkiisa shanaad wuxuu ku tagay ama uu ka caga dhigtay caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti halkaasii oo si ka duwan si kasta oo dalalkii hore uu u booqday loogu soo dhaweeyay waxaad dhadhansan kartaa ama markaba kuu soo baxaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu booqday dal ka duwan dalalkaas oo dhan mid kasta oo ka mid a dalalkii uu hore u booqday madaxweynaha dhaliilaha ka imanayay qaabkii loo soo dhaweeyey walow markii dambe qaab maamuus sare ah madaxtooyooyinka loo geeyey oo wadahadallo ay kula yeesheen uu kula yeeshay dhiggiisa haddana mid kasta su-aal baa la geliyay qaabka loo soo dhaweeyey Jabuuti meel laga gala ma lahayn meel su-aal laga keeno ma lahayn meel laga dhaliilo ma lahayn walaalaheen oo dal kale oo dariskeenna ah sida caalamku u aqoonsan yahay gurigeennii labaad ah iyo madaxweynihii jamhuuriyaddu tegay waxaa loogu soo dhaweeyey si meeqaam sare ah oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan waxaa intaa wehelisa Jabuuti haddaynu dib u yara fiirino waa waddan abaal weyn kule dowladnimadan hadda Soomaaliya ee aynu dhex joogno sida ogtahayba dowladdan waxaa laga soo bilaabay Jabuuti carta lagu soo dhisay ciidamo heel qaran la yidhaahdo yaa Jabuuti ka jooga Soomaaliya oo ciidanka AMISOM ka mid ah oo gobolladan Hiiraan iyo ka hawlgala wax badan bay Jabuuti u samaysay dowladda Soomaaliyeed abaal weyn baana lagu hayaa waxaan soo xasuustay murti Soomaaliyeed oo xilligii barisamaadkii dugsiyada sare lagu dhigan jiray iyo dugsiyada hooseba ardada lagu bari jiray laakiin nasiib darro ma hayno abwaanka tiriyay iyo cidda tirisaba laakiin way soo xasuusisay waxa ay Jabuuti u samaysay iyo Soomaaliya oo hagardaamooyin badan dalal kale ay ku hayaan waxa ay uga dhigantaa murtidaas waxay tidhaahdaa bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii awlaaye bahalladii habartu kaaga oo dhan nin bixiyaha ka jaba meel cidla yaalla wax walba waa u jilicsan yahay inay cunaan Soomaa raggii buurta dheer igala bax beerka ka ogsooni raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni bax ilaama goorta igu dulbooyeysay bax ilaamaansho waxaan u malaynayaa markaas abwaanka qolo uusan rabin inuu magacaabo iyo ahay basaraysan baga inay tiri beerka ka ogsooni gabiga waxaa lagu soo gabagabeeyaa wuu dheer yahay oo qaybaan ka boodi doonaaye lixaadku waa banaari hadduu ibogsado xoogu oo biixiyaha eebahay isugu kaybeego abaal bara abaal bura abaal bur iyo dheeraada nimba kiisa kan ugu bedeli beerka ka ogsooni markii Jabuuti wax ii galay iyo ninkii wax ii yeelay cid kasta waxa ay samaysay waa tahay baan ogahay aad iyo aad
جبوتي أو ولا لهنا أو دولة شرف يا كرامة يا نجم مدن دولة دي نسوق ربي استأكتيا دولة ده هكلا عن نوالس الناي أو هذه قال إن يير اللي يديسو ما أنت سامعني بدك تحال كده هذه قال محن كور هذا إنه جد جنيسو هذه قال إنه قف فرحان تاعي شاب كني يدب كنا هيستا إياه عن لميدا حين أو سي ولا عطيني ما مرور بينو قرب تجنيد وحي سود ويسي مذحونيه جمهورية سدي رم بينو سود ويسي وحا أنت عليه إن بلا شرف تقص الرئيس جبوتيا وطاي أنت نقول قرين بلا شرف تقبل دوريش عن لو ذاكنو بقالك سود وين تمذحونها يهب موس كلو سود ويا أو كوبن عن لو ذاك وطاي ادم ما سنت سو دوين كدي مدحوينه وحالي مدحوينها جيبوتي ايو لا يشاي كولمو انتينا بلا شرف او غودا غرين بل كولمداس iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne madaxweynaha horta markii la soo dhaweeyay soo dhaweynta diiran loo sameeyay kulamo iyo sheen dhigiisa jabuuti waxaan laga wada hadlay arrimo xuseeyo oo danaha labada wadan waxaan la gudoonsiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya bilaa sharafti ugu sareysay dalka jabuuti laga bixiyo soo dhaweyntaas iyo kulamadaas muhiimka ahaa iyo waxa ka soo baxay wali madaxweynuhu ku sugan yahay Jabuuti waa laga hadlay oo meelaha qaar kood waa laga hadlay waxyaabaha ka wada hadleen laakiin waxa laga yaabaa in amniga iyo dhaqaalaha iyo xeelka labada dawladood ha aadiyad an oo awl haraba hore u jiray laakiin sanadii si xoojiyo bilahi ugu dambeeyay xoogay yar madmadow ku jiray marka import dib looga jafo la xoojiyo an amniga ciidamada amniga Soomaaliya kaga sugan yihiin Jabuuti labada dan is xuseeyaan xuduud baa ilayhiin an ay sandin aanaba ku kala marmin ganacsiga iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah in iyagana la sii xoojiyo horeba way u jireen adoo hawlo noocaas yaa laga gahanay بلا شرفت مدحويني حسن شرح مود لقدونسي هاي تاي محكم طيست ليو لابار دينا ما كافيرنا هنا دينا دكتا صومالي دو سيدا يقفل عليا ما كافيرنا هنا دينا على سيدا واقعي غاينو كافيرنا هنا صومالي دو لابار اكتيوت باينتا بضان لسكو قربضا قالوا حيليهين مدحوين حسن شرح محمود وحاب بلا شرفتا وصل رئيس جيبوتي لوسينا يا كحومين فرماتو iyey farmaajo lagu xumeynayo sababta lagu xun maxay tahay marka in Jabuuti iyo farmaajo dawladdiisi madmado uu jiray oo dhowr jeer ay isku dhaceen warbaahinta waliba hadalay Soomaariyeen arin aan horey u dhici jirin ay tahay sida daraadeed maadaama farmaajo meesha ka bax madaxweynaha kale ee yimid Jabuuti waxay muujinaysaa in ay aad isugu qanacsan yihiin ninkii hore meesha ka tageen in laga wanaagsanaa yahay marka sida lagu xumeynayo farmaajo qol kale oo dhinaca kale iyaguna ka fiirinaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dal walaalo Jabuuti aynu nahay oo madmadow uu jiray madmadowgaana uu meesha ka saaray isla markaasina maxaan ku jiraa xiriir wanaagsan la filayo inuu la yeesho Jabuuti wixii horey madmadow ahaa u yimidna uu laabi doono sidaas daraadeed inuu ku mutaystay biladani oo ay Jabuuti ugu soo dhaweysay biladan ay sidaa u siisay marka la isku soo xoxoriyo
جيبوتي بلادي واخ كبدنبا سومااليا هوراي باي اوغو هورت ديق باي او هورتا او عيدنكيدا كوسوغان سومااليا دقالي يو مخان كو دحدا وقتي باي او هورتاي انتي اد اوغيد با عارتا لا فديو ليسغد با لالابناي وا دوون باي هيد ماركي لغا سو غوراي دولتي ان باي دبا سو دغي جيرتي ماركي اوغو هورايسي اي لغا سو راي جيبوتي ماركا مخان كو دحدا ان دحدا كينيا لغا سو رال ماركا ان جيبوتي wax badan oo biladan ka weyn ay u hortay Soomaaliya tan waxa hada aad laysaga si weydiin ma jirto laakiin labada aragtiyood bay Soomaalidu isdhex wadaan qolbakii loo qaadanayaan iyagay nuudeynayna waa madaxweyne Xasan Maxmuud baarlamaanka Jabuuti ayuu maanta khudbad u jeediyay bil khudbadaasi nuxurkeeda waxyaabahii uga hadda doono soo koobta madaxweynuhu sida la fili karaba aad buu uga mahadceliyay ugu maqsuuday ugu maxaa ku raadahay qancay qaabka loo soo dhaweeyay isla markaasina walaaltinimada Jabuuti u hayso aad ugu mahadceliyay waxa uu sameeyay buu mahadceliyay qudbad aad u qeyr badan inta badanna gabayga hadda aan tirinay lala masali karo ama lala barbar dhigi karo uun buu u jeediyay baarlamaanka Jabuuti waxaa aadan ma san tahay gulada wadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo